maanta waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo kulanka halkan aan ku yeelanay golaha midowga murashaxiinta soomaaliya halkan ayay maanta ku shireen waxayna daba joogtay arrimihii siyaasadda soomaaliya runtii aad iyo aad u murugsanaa halkan waxaan ku qaabilnay maanta kula kulanay xubno ka socday civil society-ga oo dareen weyn ka qabay arrimaha siday u socdaan gaar ahaan cabsi ka muujinayay mudaaharaadka xilliyada soo socda waxaan u cadaynay oo aan la socodsiinay mowqifka silmiga ah ee nabadda ah ee wanaagdoonka ah ee mudaaharaadka aan ku qaban rabno mudaaharaadkaas waxaan u sheegnay inaan rabno inay nabad noqdaan waxaan u sheegnay inaan rabno inay muujiyaan dareenka bulshada soomaalida qeybo badan oo ka mid a waxaan u sheegnay waxaa waddada aan rabno inaan u marno inay tahay waddo oo sharciya inay tahay waddo oo maslaxad ah inaan dalka iyo dadka aan ugu danaynayno waxaan u sheegnay wax qulqulata amni ah oo ka imaan karo meesha inaanu jirin annaga xaggeena hay-adaha nabadgelyada haddii shaqadooda loo madax banaay inaan qulqulato kalo oo ama shacab ka timaado meel kale ka timaado laga gaashaaman karaan u sheegnay runtii waxaan ka shaqaynay inaan mowqifka midowga murashaxiinta uu ka taagan yahay mudaaharaadka 19-ka silmiga ah iyo macnaha uu ku fadhiyo iyo inaan u sharaxno waana u sharaxnay wayna naga dhageysteen bulshada soomaalida marka waxaan rabnaa iyagana inaan sharax kala siino oo dheeraad ah sharaxaas waxa uu yahay soomaaliya waxaan ka rabnaa waxay ku heshiisay inay ku dhaqanto soomaaliya dastuur iyo dal la wada leeyahay bay ku heshiisay dastuurkaas qodobada ku qoran mudaaharaadkay ogolaanayaan si wax loo muujiyo ama dareen loo muujiyo dastuurkaas qodobadii ku qoraa baan ku taaganahay waxaan kaga jeednaa dalkan hanaankiisa geedi socodka siyaasadeed inuu sidii sii ahaado uu sii socdo baan rabnaa si silmiya inuu ku socdo baan rabnaa si qori isu dhiib inuu ku socdo baan rabnaa rabitaanka bulshada soomaalida iyadoo laga duulayo in xafiiska lagu galaan rabnaa rabitaankoo dhammaada in xafiiska looga soo baxaan rabnaa culayska xagga ka imaanaya nidaamka jira dadka uu ku wajahan yahay waa bulshada soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo murashaxiinta uu ku wajahan yahay uu ku soo jeedaa uu dhib ku yahay haddana ay saas tahay waxaan rabnaa bulsho soomaaliyeed oo walaalo ah waxaan rabnaa ubadku inay helaan dastuur iyo hanaan dowladnimadooda ay ku salaysnaatay ku kala dambeeyaan nuxurka mudaaharaadkeena waxa uu yahay aan rabno yeel oo gardarro ah yeel oo sharci darro ah maya oo sharciya inuu qofka soomaaliga u haystaan rabnaa maanta inay u haystaan baan rabnaa berito inay u haystaan baan rabnaa 100 sano kabacdin inay u haystaan baan rabnaa dadka soomaalida la cabsiinayo ee xuquuqdooda la gafsiinayo ee haddaad mudaaharaadaan rabsha dhacaya leeyahay oo ama amniga qalal uu ka yimaadaan leeyahay oo ciidamadooda amniga u sugi lahay iyagu lacagtooda dhiibteen lagu cabsiinayo ee laleeyahay maaragtay waa sharci darro oo nidaamkaas saasa laleeyahay oo dadka madaxda u ahaa ama madaxda u noqon lahaa ama indhaha u ahaa ee dalkan kasoo shaqeeyey loo caynayo loo ceebinayo dowladdu ay nidaamka hadda jira uu ku dirayo dadkaa baan rabnaa bay-ad caafimaad qabto inay ku noolaadaan sunta iyo saaqa hawada la geliyey ee xagga siyaasadda iyo amniga ah ayaan rabnaa inay ka baxdo maxay uga baxaysaa rabitaanka inkinta badan ee bulshada soomaalida in la muujiyo mudaaharaadka saas baan ugu yeernay qabanqaabadiisi baa socoto meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa waa ka xunahay shirkan jiraa shirka ka horreeyey waxaan fariin u diray taliyayaasha nabadgelyada hay-adaha amniga xukumo booliiska baan u diray milatariga baan u diray nabad sugidda baan u diray asluubta baan u diray in aanay ka soo jawaabin oo aanay dhihin waajibaadkeenni baan qabsanaynaa aad iyo aadaan uga xunnaa laakiin waajibka inay ka aamusaan uga dhici maayo mas-uuliyadduna uga hari mayso waxaan rabnaa hon mar kale ku celinaa mudaaharaadka amnigiisa ilaalada murashaxiinta iyo hay-adaha nabadgelyada madaxdooda inay ka shiraan baan rabnaa si mugdimugdi meesha dadka soomaalida qaarkood ay aamini lahaayeen ay meesha uga baxaan wiilasha walaalaha ah iskuma diri rabna mana isku dilayno laakiin villa soomaaliya oo qoobka kaga taagan wiilashaa iyo gabdhaha amniga ka shaqaynaya inay kala daadiso ayaan waxaan rabnaa isku fidnaynta inay joojiyaan siyaasadda sideedaba waa maya oo qaali ah iyo ha oo qaali ah diktaatooriyadda iyo doorasho diidka iyo isku dhejinta iyo kursiga la isku dhejinayo ayaan rabnaa maya inaan idhaahdo waana dhahaynaa
bulshada Soomaaliyeed daayirta Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan maanta hadii saan aan ku deyno kan kaliya maayna ki yimaada waa isku dhajinaa ki yimaadana sharciga ku tumana noloshuna way adkaanaysaa musuqmaasuq wax laga qaban kari maayo dalka la isku soo aamini maayo ammaanku hagaagi maayo dadku isla socon maayo dalkuna waa kala daadanaa marka dambe markii la isdoorto dimuqraadiyada aan ku dhaqanno oo aan isxurmayno aan isxushmayno oon codka ku kala baxno oon ku kala dambayno oo xuquuqda dastuurka uu siinayo muwaadinka xuquuqdaas loo ogolaado leebalka uu doono iyo goobta uu doono iyo da-da uu doono ha ahaadee taasi waxay keenaysaa isla jir is-aaminid wada socod horumar in adduunkuna soo aamino iyo deganaasho dalkeenna u helay keenaysaa ugu dambeyn waxaan rabnaa mar kale inaan idhaahdo waxa soo socda waa mudaaharaad mudaaharaadkaas waa mid silmi ah mid wax lagu dili rabo ma aha dadka mudaaharaadka abaabulay dadkan wax dili jirin waayo dadkii mararka qaarkood dowladdu ay gaadi jirtay waayo madaxweynaha xilli ka dhamaada dadkay dadka ka dileen waayo oo aan dil u socon oo doorasho u socdo oo mudaaharaad u socdo waxaan rabnaa madaxweynaha xilli ka dhamaaday caadiisi hore inuu bedelo ciidamada qaranka dadka ku gaadi jiray dadka inaanu ku gaadin dimuqraadiyada uu la diri jiray inuu ogolaado mudaaharaadka xuquuqda dastuurka uu isaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamid ayaa muwaadinka uu siinayaa oo ah inuu mudaaharaado midkii bedeli lahaana inuu muwaadinku keensado xaq u leeyahay gafsiinta uu isku dayay u socon mayso taa markaa halkaas ka baxo intaa ka bacdi mas-uuliyaduhu way kala hooseeyaan wayna kala koreeyaan hoggaanka ninkii loo dhiibay muddadii ka dhamaatay qalooc buu kusoo waday 4 sano waana u heelaya laakiin qof kasta waxaa la rabaa waa mas-uuliyadda meel ka hay inta uu ka joogo inuu ka hagaajiyo caqli maahan cilmi maahan danta dalkana ma ahan diintana ma ahan islaanimadana ma ahan dulmi baa la yidhiyo waa dulmi inaad tidhaahdo dumi baa la yidhiyo waa dumi inaad tidhaahdo yeel baa la yidhi sharci daraaho waa yeela inaad tidhaahdo intaasoo idil may oo sharci waa inay meel kaaga taal waa mahadsantihiin su-aaluhu waa furan yihin waxaa mas-uuliyadeeda qaadayo banaanbaxyadii hore rabsha kama imaan jirin waxaa qaban jiray nidaamka hadda jira ayaa qabsan jiray hay-adaha nabadgelyada way ilaalin jireen anigaa kamida dadka banaanbaxaas dibadbaxaasi kala qayb galay madaxweynaha hadda xilku ka dhamaaday 2018 daljirka dahsoonaan ku shirnay hay-adaha nabadgelyadaana ilaaliyey qaraxna ma dhicin weerarna ma dhicin mucaaradada markaa waa ay jirtay haddana waa ay jirtaa haddaba haddii isbeddel uu ku yimaado mudaaharaadka cidda keenaysa waa ciddi shalayto amniga mid sugaysay haddaan rabto midka kale inay arbishto annagu waan joogi jirnay mudaaharaad baa meesha ka dhici jiray lama taaban jirin uma aanan socon haddii midka annaga aan samaynayno la arbusho macnaheedu waxaa waaye annagu kii hore ma arbushine cid kii hore aan arbushi jirin oo kan arbushaysa ayaa jirta cidda qabsatayna ma ahan ee waa cidda aaminsan qabsashadaasi in iyaga ay dhib ku tahay oo ay ka heelinayso gardaradooda oo garta ay u heelinayso marka mas-uuliyadda haddii meeshaa shaqaaqa ka dhacdo 1,2,100 maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iskale dhala hadday jabto isagaa loo haystaa.